فيدونا كصاحب يا الهلكن و سيتي اف ام و اتكدى جيسن اسان سيديتن يوسجال مجا هرتيس و كوكو اذا من شوهر يونباح جيدا اونلاين كبرها برشيد يوبرتا انترنت كلها هاي سيتي اف ام سوبر دوت كوم يا نجدى جيسن اسان وهابين أربعة أيسي هو ينيسو قميص يسوق ليس تاريخ ذو حيث الماء ميسا تضبط بيشة طبنات سنة لباتن لباتن قد ضبط برامج كان إن كوجا إنه حاكم ده جد جم ذا حب نانا يدور شوي إنك ذلك أو شهدوا إنكم الجاره قدون سي قار كم ده حزبية قار سود يارنا يدور شوي إنك ذلك كدعية سيايا وزير كجناح سجا أو شيء إن حير نظامية هالشركة ده وصامر مرحلة ذك للدبن مدحوين اللفت جرين أو كلن كتضبط لها هي لوجها اللي أمني كوج دومي بيت نبو booliska bar dheere oo amarro ka soo saaray dadka xukunka u doonta meelaha aysan ku sugnayn dawladda Soomaaliya gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland oo lagu doortay magaalada Kismaayo siyaasaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo amarro dul dhigay shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wafdi ka socday wasaaradda gaadiidka iyo dowlisa hawada xukuumadda Soomaaliya waxa lagu soo dhabeyay Kismaayo qodobadaasi waxa nagu soo koraya dhageysan doontaan waxaan ahay Umar Guu barnaamijka daacadaya soo saaray danka farsamada waxa ka qaabeynaya Abu Kariyare inta si oran aan ka hormarinno wararka caalamka iyo Cabdi Axiis Eykal ma sanad Umar gudiga madax banaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta shahaadooyinka ku meel gaarka gudoonsiye qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxa uu isku diyaarinayaa nidaamka doorashada xisbiyada badan qaar ka mid ah xisbiyada la diban galiyay ayaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gudiga madax banaan ee doorashooyinka dalka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaa tilmaantay waxyaabaha gudiga uu qabsoomay taliska booliska degmada Baarreere ee gobolka Gado ayaa amarka ka soo saaray dadka xukunka u aada goobaha ka baxsan halka ay gacanta ku haysa dawladda Soomaaliya Cabdi Sheekh Xasan Cilmi taliyaha saldhigga degmada Baarreere ayaa warbaahinta ugu warbixiyay amarada ay soo saareen ganacsada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland ayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland u doortay Xuseen Raabi Kaahin oo noqonaya gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland qaar ka mid ah ganacsada ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyay gudoomiyaha cusub gudoomiyaha ku xigeenka rugta ganacsiga Jubaland Muqtar Ahmed Abdulle ayaa u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub Xuseen Raabi Kaahin gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland ayaa sheegay ay Jubaland noqon doonto goob ganacsi loo soo doonto siyaaya wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo toobar u soo xiray howlwadeena ka tirsan wasaaradda ayaa ku bogaadiyay ka shaqeynta nabadgelyada goobaha shaqada wasiir Sadiq Warfa ayaa sheegay in qof kasto shaqaale uu helo xuquuqdiisa oo aan marna lagu xadgudbin iyadoo qofka shaqaale uu ah waajibkiisa uu ka soo baxayo madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigreen ayaa gudoomiyay kulanka todobaadlaha amniga looga hadlay kulanka waxaa qayb ka ah xubnaha gudiga amniga wasiirada iyo xildhibaanada qayb ka ah gudigaasi saraakiisha qaybaha kala duwan ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaaya wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay la tasho ku aadan xeer nidaamiyaha dhaqanka xalinta sharciiga shirkadaha injineer Cabdullaahi Cali Xasan wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in xeerkan uu soo maray xeerar kala duwan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka ayaa intaas ku daray sharcigan uu suurtagelinayo xakamaynta shirkadaha gudaha dalka iyo dibadda wararka caalamka wanaaga intaas aan dib idin ku wareejiyo wariyahaana Cumar Guux aad baad u maasantahay Haykal aynu ku bilaabnay saaxiibayaal gudiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa xisbiyada qaar gudoonsiyay shahaadooyin ku meel gaar ah sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdi Majid Cabdiraxmaan Aadan gudiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta shahaadooyinki ku meel gaarka gudoonsiyay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka kuwaasi oo isku diyaarinaya nidaamka doorasho ee xisbiyada badan qaar ka mid ah xisbiyada la diiwaan geliyay ayaa halkaasii ka hadlay sidoo kale taaniga tirigeena oo ku soo aaday yaani diiwaan gelintiisa waqti adag oo ay jiray cudurkan maadaama ay aqoon ay furan fariska taasina macna ah oo guud ku eedeyno oo wax weyn oo waqti guud oo maanta ka jiray wadanka oo dhan marka xaaladda soo aaday anagu waxaan soo bilaabnay prosesska diiwaan gelinta xisbiga laga soo bilaabay bishii saddexaad in maaragtay ii sheeg xasiloonidiisa siyaasadeed ay hirgelayso ama itaam noqonayso waa maalinta dadka oo dhan ay access u helaan inay codeeyaan sidaasaan maaragtay anigu qabaa
runtii guddigana waan u mahadcelinaynaa shaqada fiican. Runtii muddo lix sano ah ayaan filayaa inay tahay oo ay shaqadani soo hayeen. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yiri ayaa tilmaamtay waxyaabaha guddiga u qabsoomay. Halkan wada jooga shaqaalaha howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada ee halkan fadhiya maanta ee shahaadada qaadanaya, waxaa maanta halkan isugu nimid shahaado guddoonsiinta xisbiyada sida ku meel gaarka ah uu guddiga madax bannaan u diiwaangeliyey. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Cabdimajiid. Si ayaa wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in xeer nidaamiyaha shirkadaha uu soo maraday marxalado kala duwan, isagoona sheeciyey in loo baahan yahay wadatashi in la geliyo, islamarkaana ay aragtiyadooda ka dhiibtaan qeybaha kala duwan ee wasaaradaha dalka. Maxamuud Daacad ayaa warbixinta neegaya. Siyaayaha wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay la tashi ku aadan xeer nidaamiyaha dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Cabdullaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga, ayaa sheegay in xeerkani uu soo maray heerar kala duwan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in sharcigan uu suurtagelinayo xakamaynta shirkadaha gudaha dalka iyo kuwa dibaddaba. Runtii sharciga shirkadaha wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan dalka, ama maxuu ahaa kuwa madaniga ah. Sharcigan baahi weyn ayaa loo qabay, wuxuuna soo maray sidaad la socotaan dhammaantiin marxalado kala duwan. Runtii muddo dheer oo laba sano ku dhowaada ayay nagu qaadatay sharcigan inuu noqdo sharci. Wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, iyadoo doodo badan laga galay, wadatashi ballaaran hore looga sameeyey, laga bilaabo markii golaha wasiirada la marsiiyey ilaa golaha shacabka, ilaa muxuu ahaa la gaarsiiyey aqalka sare, kabacdina xataa muxuu ahaa wadatashi aan u tagnay la yeelanay maamul goboleedyada, kadibna haddana dib loogu soo celiyey aqalka sare iyo muxuu ahaa golaha shacabka. Ugu dambeyn, nasiib wanaag, waxaa sharcigu uu meel mar noqday bishii December 2019. Runtii sharcigan baahi weyn ayaa runtii dalkeen uu qabay, sababtoo Soomaaliya maanta waxay ku dhisan tahay, ama ganacsigeed uu ku dhisan yahay muxuu ahaa private sectorka, ama muxuu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka waxaa si wadankeen uu u helo maalgelin, ama ganacsiga loo fududeeyo, ama dadka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ah intuba ay ugu dhiiradaan inay dalkan maal gashadaan, oo kalsooni lagu abuuro in maalgashayaasha shisheeyaha iyo kuwa wadaniga ah intuba ay ku dhiiradaan inay dalka maalgashi ku sameeyaan, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in sharcigan la sameeyo, kaasoon u aragnay inuu fududeynayo diiwaangelinta iyo muxuu ahaa iyo maamulka shirkadaha madaniga ah, wadaniga ah, iyo kuwa ajnabiga intaba. Runtii sharcigan markii la sameeyey, wixii ka dambeeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyadoo kaashanaysa hay-adda IFC iyo xafiiska garyaqaanada Muqdisho, waxaa juhdi weyn la geliyey sidii sharciga runtii loo dhaqangelin lahaa. Si loo dhaqangeliyo, waxaa runtii laga shaqeeyey xeer nidaamiyaha maanta hortiina yaal, kaasoo muddo runtii dheer nagu qaatay. Maxamuud Daacad, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Daacad. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulanka toddobaadlaha ee looga hadlayay amniga waxa uu ku gudoomiyey gudaha magaalada Baydhabo iyo xarunta gobolka Bay, ahna xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee looga hadlayo amniga. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah xubnaha guddiga amniga, wasiirada iyo xildhibaanada qaybo ka mid ah oo guddigaasi ka tirsan, saraakiisha qaybaheeda kala duwan ee ka howlgala Koonfur Galbeed, iyadoona ay isla meel dhigeen waxyaabihii ka qabsoomay amniga iyo kuwa kale ee hadda ay doonayaan. Antinin qabsoomo
shirkii amniga oo asbuuc la ahay oo arbaa walba macnaha la qabada jiray oo la kuka hadla ahay arrimaha amniga walaagii qabsoomi iyo walaagii qabsoomuay iyo macnaha sidii oo amniga liin dardar geliifadi geekamay nin shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo shirka nin shir gudoomiyey shirkaas oo geeka ku duunayay shirarkii hore oo waanu ku muhiimsanayay oo diiradda la ka saaray arrimooyin iyadan badan oo sugudda amniga guud ahaan deegaanka koonfur galbeed gaar ahaan macnaha eriida oo ata macnaha isku socod yiri sidii macnaha liin furufadi sidii cadowgun oo wadanka dhibaateeyey godoomiyey macnaha umutooleska haysi oo tallaabo liin qaada fadi howlgal wadajir ena liin fuli fadi iyo macnaha yala ku hadli guud ahaan iyo antiri dardargeli sugudda amniga la xoojiyey wada shaqeynta walaamaha amniga intaasan ka muhiimsanayti waana shirkamaha ka dhamaaday si guul eh insha allahu tacaala mar dhowna may bilaabo doona walaal walaagiiba oo go-aamee laha saaray fulintii hoob ilaayar booliiska magaalada Baardheere ayaa amaro ka soo saaray dadka xukuumadda u doonta meelaha aysan ku sugnayn xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Haykal taliska booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gado ayaa amaro ka soo saaray dadka xukunku aada goobaha ka baxsan halka ay gacanta ku hayso dawladda Soomaaliya Cabdi Sheekh Xasan Cilmi taliya saldhiga degmada Baardheere ayaa warbaahinta ugu warbixiyay amarada ay soo saareen arrimahaas waxa kalifay haddii waxa weeye wax kastaba waxay leeyihiin dariiqo iyo nidaam iyo sharci bay leeyihiin al-shabaab ma aha garsoor mana aha dowlad al-shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka lidi ku ah oo mucaarad ah oo hubaysan oo qaranka inuu la burburiyo waxa duurka ugu jiro marka ururkaas in loo dacwoodo oo qaranka laga tago dhulka qaranka mas'uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku u joogo wali macnaha qaranka uu ka taliyo ama dawladdu ka taliso ninka ka tago oo al-shabaab aado wuxuu noqonaa nin al-shabaab ah wuxuu taageeray al-shabaab waa kamid wuu aqoonsaday see wuu aqoonsanayaa ma la aqoonsan karo waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn oo qaranka lidi ku ah oo duurka galay oo cadow ku ah qaranimada Soomaaliya oo cadow uu soo abaabulayay marka qofka aqoonsado la shaqeeyo abaabulo maxaa ahayd aan dhiirigeliyo dhaqaale ku bixiyo aado qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waa al-shabaab waa lamid waa qaran wuxuu la lamid yahay ururada macnaha minjaxaaminta ama qaran dumiska uu ka mid yahay marka arintaas waa meel ka dhac qaranka loo geysanayo ama dawladda Soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo waa wuxuu ka mid yahay qaran wuxuu ka mid yahay dadka oo lidi ku ah sharciga ama dawladnimada dadka lidi ku ah ayuu ka mid yahay ee Soomaaliya marka dadka asaga marka qasab waxa sharciga ay kala marinayo in la mariyo qofka dambiyada haduusan gelin dambiyada waaweyn oo hadda ku xusan macnaha hadalladan ku leeyahay kamid ah macnaha la shaqeyn dhiirigelin ka qayb qaadasho dhaqaale siin taakulayn qofka ururkaas hadii dadkaas argagixisada duurka ku jiro haduu intaas u geysto wuxuu leeyahay dambiga ay galaan ururka al-shabaab wax uu uga duwan yahay ma jirto haduu dhiirigeliyo haduu aqoonsado aado qaranka duu ka tago ayaka aado garsoor u raadsado wuxuu noqonayaa qof Soomaaliyeed inuu ku soo mashimo ku dacweeyo qofkaas hal ii dilay yiraahdeen noqonaysaa qofkii marka cadow ku soo hoggaamiyo dad qof Soomaali ah ama muwaadin Soomaali ah in la dilo ama dhibaato loo geysto argagixiso ku soo hoggaamiyo wuxuu noqonayaa argagixisadu la mid noqonayaa Cabdicasiis Haykal Radio Hay Television ka City magaalada Muqdisho aad baad u maasantahay Haykal qabiid xibraamiska caawiya Soomaaliya ayaa isla soo garanaysa xubayaal meel kasoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan wadadan ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee ctfmsoomaali.com ayaa si toos ah nooga dhageysanaysaan 89 magaartis jawaar iyo nabaaxigeeda ayaa naga maqleysan markaan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo Haykal Maasanad Umar gudiga madax banaan ee doorashooyinka dalka
ayaa maanta shahaadooyinka ku meelgaarka guddoonsiiyey qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo isku diyaarinaya nidaamka doorasho ee xisbiyada badan. Qaar ka mid ah xisbiyada la diiwaangeliyey ayaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, ayaa tilmaantay waxyaabihii guddiga u qabsoomay. Taliska booliska degmada Baareere ee gobolka Gedo ayaa amarka ka soo saaray dadka xukunka u aada goobaha ka baxsan halka ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Cabdi Sheikh Xasan Cilmi, taliyaha saldhigga degmada Baareere, ayaa warbaahinta ugu warbixiyay amarada ay soo saareen. Ganacsatada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland u doortay Xuseen Raabi Kaahin oo noqonaya guddoomiyaha rugta ganacsi ee Jubbaland. Qaar ka mid ah ganacsatada ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyay guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha ku xigeenka rugta ganacsi ee Jubbaland, Mukhtar Axmed Cabdulle, ayaa u hambalyeeyay guddoomiyaha cusub Xuseen Raabi Kaahin. Guddoomiyaha rugta ganacsi ee Jubbaland ayaa sheegay ay Jubbaland noqon doonto goob ganacsi loo soo doonto. Si ayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo toobar u soo xiray howlwadeenno ka tirsan wasaaradda ayaa ku bogaadiyay ka shaqeynta nabadgelyada goobaha shaqada. Wasiir Sadiq Warfaac ayaa sheegay in qof kasto shaqaale uu helo xuquuqdiisa oo aana marna lagu xadgudbin, iyadoona qofka shaqaalaha uu ah waajibkiisa uu ka soo baxayo. Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigreen, ayaa guddoomiyey kulanka todobaadlaha amniga looga hadlay. Kulanka waxaa qayb ka ah xubnaha guddiga amniga, wasiirada iyo xildhibaanada qayb ka ah guddigaasi, saraakiisha qaybaha kala duwan ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si ayaa wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay la tasha ku aadan xeer nidaamiyaha dhaqanka xalinta sharciga shirkadaha injineer Cabdullaahi Cali Xasan. Wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in xeerkan uu soo maray xeerar kala duwan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray sharcigan uu suurtagelinayo xakamaynta shirkadaha gudaha dalka iyo dibaddaba. Wararka caalamka wanaaga intaas aan dib idin ku wareejin wariyahina Cumar Guux. aad baad umahadsantahay Aykal. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Marka la warbixintan waxaa eegaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Ganacsatada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland u doortay Xuseen Raabi Kaahin oo noqonaya guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland. Qaar ka mid ah ganacsatada ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyay guddoomiyaha cusub. Waxaan ku ballan qaadaynaa in aan kula shaqeyno, gacmo furan aan kugula shaqeyno, si walaaltinimo aan kugula shaqeyno. Guddoomiye xilkan lagu magacaabay ee culayska badan, waxaan Ilaahay kaaga baryahayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo kugu xilaasturo. Ganacsatada Kismaayo iyana waxaan ka codsan lahaa dhammaan wax la yidhaahdo midnimo iyo walaalnimo iyo gacmo iswada qabsi inay muujiyaan. Waxaan u rajaynayaa isagana in Ilaahay meelsan uu geeyo, annagana gadaashiis raadkii uu sameeyey inaan ku socono. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka filanaynaa intii iyo in ka badan, sababtoo ah haddii wax lagu bilaabo oo waddo lagu falo waa kuu fududahay inaad horay u waddo. aasaas baan haysanaa, meel fiican ay wax noo marayaan insha allah. Isagana waxaan ka rajaynaynaa dhammaystir wanaagsan. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jubbaland Mukhtar Axmed Cabdulle ayaa u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub. Waxaa caawa hambalye ii ah ama farxad ii ah aanoo isku siiyay xilkii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka in caawa loo doorto Xuseen Raabi Kaahin in loo doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Aad ayaan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo shaqaa ku hortaallo, annana waa garab taagnaa insha allah. waxaan leeyahay shaqada allah ku fudeeyo. rugta ganacsiga waxay ka rabtaa shaqo badan iyo dhiirigelin dadka in loo shaqeeyaa la rabaa. ummadda waa ganacsato, ma aha siyaasiyiin. runta markaa rabtiin ganacsato waa halkaa fadhiyo, ma aha siyaasi, ma aha wax kale, waa ganacsato. waxaan leenahay Xuseen Raabi Kaahin jid cusub ayaa kuu falmay maanta. waxaan ku leenahay ganacsada ku soo dhawaaw barasho wanaagsan. waxaa kuu taalla ganacsada Jubbaland inaad gacan adag kula shaqayso. insha allah wacyiga lagu jiro loogu gudbi karaa hadduu ilaah yiraahdo. waxaan leeyahay walaalkaydi guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, fadfadal ku soo dhawaaw, gacan furnaan kugu soo dhawaynaya. Xuseen Raabi Kaahin guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland ay noqon doonto goob ganacsi loo soo doonto. waxaan rajaynayaa Kismaayo inay noqoto
Hong Kong ta Japan inay noqoto New York ta America inay noqoto market ka labaad maadaama Bakari yahay market ki koobaad ee geeska Africa inay iyaduna aan ka bilowno ka aasaasno moolasho ugu waaweyn ee Soomaaliya loo yimaado lagana adeegto waxaan rabaa inaan ku soo ziyadeeyno magaalada waxa la yiraahdo Fleet Market ama market ka xorta ah ee bilaha ahe bishiiba hal mar dhaca kaaso ka koobnaan doona xoolaha iyo ganacsiga taaso u sahli doonta inay maraakiib kumanaan la keeno container kumanaan la keeno si xoolaha jaban iyo badeecada jaban nin walba uga faa'iideysto aad baad u mahadsantahay Cabdimajid si ayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaqaalaha wasaaradda ku amray inay ka shaqeeyaan amniga sida warkan markale uu ku eegayo Cabdiaxiis Haykal Si hayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo tababar u soo xiray xoolo-wadeena ka tirsan wasaaradda ayaa ku bogaadiyay ka shaqeynta nabadgelyada goobaha shaqada Wasiir Sadiiq Warfa ayaa sheegay qofka shaqaalaha uu helay xuquuqdiisa oo aan marnaan lagu xagudbin idoon qofka shaqaalaha ah waajibkiisa uu ka soo baxayo wasaaraddan waxa uu hadafku ugu weyn waxa weeye sidee isugu soo dhawayn lahayd loo shaqeeyaha oo employer-ka ah iyo shaqaalaha oo worker-ski ah arbitrki ama qofkii u dhaxay anaga weeye waana waxa maanta la tababaray oo barayaasha shaqaalaha ina marka waajibaadkina gudaneysiin maanta waxaad ku xoogaysan tihiin oo ni lagu qalabeeyay sharcigaas oo aad gacanta iliga saaray oo la rabo inaad hirgelisaan oo aad meel marisaan idinku marka aad u tageysiin goobaha shaqada oo baareysiin goobaha shaqada waa inay goob noqotaa goob badqab ah oo caafimaad qabta oo aan qatar ku ahayn shaqaalaha waa in shaqaalaha Soomaaliyeed shaqaalo weynaha ma shaqaalaha dawladda kaliya waa inaad ku wareertaan ma shaqaalaha dawladda qayb yar oo kamid ah waa in goobaha shaqada ay qofka shaqaalaha ka shaqeeyo waa in ta goob badqab leh oo hadii ay mataqaana ay oo shaqaaluhu mar walba naftiisa meesha ka shaqeynaya waa taa meel oo nabad ah meel mataqaana aan qatar naftiisa ku ahayn meel oo shuruucdiisa iyo xuquuqdiisa aan lagu xadgudbeynin shaqaalahana oo waajibaadkiis ka soo baxay weey anoo ka jawaabayna taas darteed ayaan waxaan faray wasaaradda anuu mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdullaah Maxamed Cali oo runtii aan jecaan lahaa inaan gacmaha isku qabtaan agaasimaha runtii muddadii koobnaa oo agaasimaha guud ahaa isbeddel firfircoon leh ayuu wasaaradda ka dhaqaajiyay nin dhalinyaro weeye waa waxyaabaha ku xushay ayaa ka mid ah markaan wasaaradda keenay waa ogtiin agaasimayaasha dhammaan ka shaqeeya waxyaha anoo ilaalinaya mar walbana ka og qaybta lixaad leh ee dumar ka qayb qaataan waa ogtiin agaasimayaasha waa wasaaradda kaliya ay saddex agaasime ay tahay ay dumar yihiin waa ogtiin ilaahay Cabdiaxiis Cabdiraxmaan Xasan Cabdiaxiis Haykal Radio Hay Televisionka City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Haykal wafdi ka socday wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo iyagoona qalab ku wareejiyay wasaaradda gaadiidka iyo dowladda hawada dowlad goboleedka Jubaland ugu horeen wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Jubaland ayaa halkaasii ka hadlay iyadoona ay xigi doonaan maryaha guud ee wasaaradda dowlista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo siyaasaha wasiirka xageenka dowlista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya qalabkan muhiimka ah oo ah qalabkii lagu hagaajiyay diyaaradaha sida raadiyasha waqti wax lagu diiwaan gelinay qalabkii la xiranayay dokumentiyadii aan kala wareegnay waa ka mahadcelinaynaa qalabkaas ay noo keenayaan aad bay u mahadsan yihiin waan u baahnayn garoonkan wuxuu ka mid yahay garoomada waaweyn oo Soomaaliya qalabkan waa la wareegnay waxa kaloo ka rajaynaynaa qalabkan qalab ka sii xoogan oo ka sii muhiimsan oo ka casrisan mar walba wixii ku soo biira wadanka inaan qaybteena ka helno waan rajaynaynaa Kismaayo waxay mudnayd ma wadno laakiin waxaan rabnaa inaan wajigeena ku kabno iyo inuu naga muuqdo inaan maartay wax badan Kismaayo la damacsanaa dowlad yiraa marka bilowgii waaye insha Allah ta'ala dhameystir weynayaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in socodkeenu uu ku badan doonaa Kismaayo wax alla wixii awoodda dowladda ah wax baan ka qaban doonaa local community-gana already waa israbisheen iyo maamulka Jubaland idinkana waxaan idin ka rabnaa hadduu ilaa yaraa garab inaan iswada kaashanno haddii aan gacmeen isu geynana Kismaayo waxaan ka dhigi karnaa sida ay caasimada Muqdisho tahay oo kale intaas waxaan u nimid halkan inaan idin keenno dhalinyaradii
لصوت مري مقدشة لصوت مري هي قلب كي أيكو شغيل هايين سي أي أقطان واجبات كذا شغل وعدن ربور كان مجال ذاك اسمائهم سيدارت مدن وزير بالله وهاي قلب كان عادين كهني وقلب كي أتكل حرير لهذين ديارها ديار دو مركي يسوق شو هوذا شبلان ستوسا اياد حرير كرتان قلب كان هو قلب حرمرنا ايا دوليماتك ايربوركا او اي تهي ان اوهول قليو سيدا ايربوركا مقدشو او اوهول قلو هادا ديارها او قادي كرو ايربوركا مقدشو حمولك او قادي كرو انتبا او قادي كرتان قلب كان قلب مهيمة واي وحادي نكوه ري ايربورها كلي او اشتيجي دا عن او جيني سيدانو كلا قلب وحي كمي تهي قرشيهي لابد كون اللواتان كان او تلقلني ايربورها دا صومالي في يالا dowladda federaalka ay u talagashay horumarintooda waa masuuliyiinta Jubaland iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya halkaas ka hadlay qaybii dambe barnaamijka ayaan isla soo garnay saaxiibayaal inta aan soo gabagabeyn markale aan dibadda kugu celiyo wararka caalamka maasanad umar gudiga madax banaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta shahaadooyinka ku meel gaarka gudoonsiye qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka waasoo isku diyaarinaya nidaamka doorashada xisbiyada badan qaar ka mid ah xisbiyada la diban galiyay ayaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gudiga madaxbannaan ee doorashooyinka dalka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaa tilmaantay waxyaabaha gudiga u qabsoomay taliska booliska degmada Barreere ee gobolka Gedo ayaa amarka ka soo saaray dadka xukunka u aada goobaha ka baxsan halka ay gacanta ku haysa dawladda Soomaaliya Cabdi Sheekh Xasan Cilmi taliyaha saldhiga degmada Barreere ayaa warbaahinta ugu warbixiyay amarada ay soo saareen ganacsada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland ayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland u doortay Xuseen Raabi Kaahin oo noqonaya gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland qaar ka mid ah ganacsada ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyay gudoomiyaha cusub gudoomiyaha ku xigeenka rugta ganacsiga Jubaland Muqtar Ahmed Abdulle ayaa u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub Xuseen Raabi Kaahin gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland ayaa sheegay ay Jubaland noqon doonto goob ganacsi loo soo doonto si ayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo toobar u soo xiray howlwadeena ka tirsan wasaaradda ayaa ku bogaadiyay ka shaqeynta nabadgelyada goobaha shaqada wasiir Sadiq Warfa ayaa sheegay in qof kasto shaqaale uu helo xuquuqdiisa oo aan marna lagu xadgudbin iyadoo qofka shaqaale uu ah waajibkiisa uu ka soo baxayo madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftgren ayaa gudoomiyay kulanka todobaadlaha amniga looga hadlay kulanka waxaa qayb ka ah xubnaha gudiga amniga wasiirada iyo xildhibaanada qayb ka ah gudigaasi saraakiisha qaybaha kala duwan ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya Si ayaa wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay la tasho ku aadan xeer nidaamiyaha dhaqanka xalinta sharciyada shirkadaha injineer Cabdullaahi Cali Xasan wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in xeerkan uu soo maray xeerar kala duwan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka ayaa intaas ku daray sharcigan uu suurtagelinayo xakamaynta shirkadaha gudaha dalka iyo dibadda wararka caalamka wanaaga intaas aan dib u ku wareejin wariyaha Cumar Guux aad baad maasan tahay haykal barnaamijkii uu soo saaray daacad way naga intaas aniga Cumar Guuxa ayaa halkan idin kala socodsiinayay saaxiibkii uu kariiray dhanka farsamada uu ka qaabeenayay wararka caalamka haykal ayaa inoo akhrinayay suudiyaha Muqdisho ee City ayuu idin kaga imaanayay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga qiyaar isma dhaafno